iyada oo maalmihii ugu dambeeyey idaacadda raadiyo Hargeysa aan laga dhageysanin qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa telefishinka Star u kurgalay sababta keentay arintaasi iyada oo aanu xafiiskiisa ku booqanay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Cali Maxamed Cali waxaanu wax ka weydiinay sababta keentay in idaacaddu ay aamusto muddooyinkii ugu dambeeyey waraysi nadax mareyna waxa uu dhacay sida tan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Cali Maxamed Cali waxaan doonaynaa in aad warbixin kooban naga siiso idaacadda raadiyo Hargeysa oo waddanka gabi ahaanba gaari jirtay muddo laba bilood ku dhowaa ama bil iyo badh aan dhaahdo waxa cillad ayaa jirta oo idaacaddii ma baxdo imikana waddanku waxa ku jira xaalad dagaalo iyo xaalad kale ayuu ku jiraa oo dadka iyo ciidanka dalku waxay ku xidhan yihiin idaacadda raadiyo Hargeysa too maadaama oo tahay agaasimihii guud ee wasaaradda maxaa ku dhacay idaacaddii idaacadda laba idaacadood wasaaraddu leedahay midi waxa weeyaan tan localka midna waa tan short waveka waddamo fara badan gaadha ilaa Uganda gaadha oo waliba si fiican looga maqlo taa weyn weyaan tan lalalayo ilaa Uganda iyo short waveka meel kasta gaadha xitaa ciidamada frontka run ahaantiina bil iyo dheeraad baba ma ahayn waxay ahayd last two weeks ki ama one week and a half weekii barkii ina dhaafay iyo laba saddex goor horeyto ay saacadii istaagtay intee joogay mushkiladan waxa weeyaan circuit problems waanigi hadda sawiradiisi ku tusayay shirkadii samaysayna waa china oo chinese inaan reer Soomaaliland oo engineer oo consultanta oo af chinese kana yaqaana ayaan isu kaxayn jiray online ayaa halka laga hagaajin jiray waxa la gaaray waqti la hagaajin karo waayey iyagiina ay yiraahdeen muddo lagu qaadasa inaan nimaadno baashu ay yara istaagtay waanu hagaajinay mar labaad options bayna siiyeen laba inaan kala doorano in iyaga la sugo ilaa bil iyo badh ama nin chinese oo jooga xuduudka Ethiopia iyo Sudan oo isagu TV-ga ku takhasusay inaanu keenno markaa tusalay waxaan go'aan ku gaaray in horta barka horeto aynu ninka chinese halka jooga aynu soo kaxayno waayo intaynu sugayno inay nagu fariisato qolyaha china ka iban intaynu sugayno hadday nagu fariisato waxaa loo arkayaa mas-uuliyad darro laakiin hadda in loo arko inaynu taray garaynay inaynu isku daynay inaynu hagaajino wuu yimi way hagaagtay afar shan maalmood intaanu sii maqnayn awal wiig buu joogay intaanu sii maqnayn bay isdhintay oo meeshii lixdanka ay ka gaari lahayd ama contact bay sodon hoos ugu soo dhacday haddana hoos bay kusii dhacday intaan isku daynay inaan kor uga qaadno waxaa lala hadlay chineskii joogay china waxay yidhaahdeen waxaan ugu qaadanaysaa bil intaanu maleyno waxay ahayd wiig ka hor bay ahayd ilaa tobanay maalmood intaasaan hadda la sugayaa saasay tahay solartii oo kacday iyana ama saakay kacday ama way kici doontaa maanta solartan waanu ku eegaynaa bal in ay muxuu ahaa dabka gelaya in ay qiyaas ahaan la jenereetaradu waxa weeyaan dabka gelayay injirina waaweyn kaaradu sameeya haa marka taas waa taa tan kaleeto idaacaddii localka ahayd waxaa la iska baxsan waxaa yara jira bal umaynaya technical problems ama network ha noqdo ama wax kale ha noqdeen taasna waa laga shaqeynayaa socdaa Cabdi Xuseen Jaamac Star TV magaalada Hargeysa.